مناسبات نه هنگ که در دعیتان سید وین لوس و گاسیمی او که دعایی دکمه در علف وین اقلبت که گوبل کسنگ اسلام مرکزی نه ایسوع قبلا قابیان وایل ک و حجرت ک عقاشه هل دور کردنی رضا هوین ک دکمه در علف وین گوبل کسنگ آیا در نید اسلام مرکزی نه اریم اوگو مهم سن الاق بتای کلا هاین تغییرد حکومت اوه جمیو مدحون موس بیح عبدي ی تغییرد حس بگه تلاذ دل که هی کلمیه ی سید و کلا إن أضياشن إيو واحقارد كان عديان إن حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي إنتي أي تلاد الدالك هايسي واحبادان كغبت قوبل كسناق وغوهر إيو مشروع عاوين إرسماع ودادة برعي عرقابو إيو سيدو كلي جوهديق أي قليسي نبادين تا دقمد عيلف وين قوبل كسناق إيوغو وكو أماني وفتقي حكومة دا سومالي لاني مدادة أفر تبلودا أفر ديي نبادين تا دقمد عيلف وين او هجامين ايو وسير كارمه قده سومالي لان وغوهرين نوحا هالكاسي كهدلي عاقل حسين ديقالي xildhibaano wax garad odayaal haween waxayna dhamaantood iska daba mareen isla markaasina dhayda ka cadeeyeen inay taageersan yihiin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi een halkan waxaan ka muujinaynaa oo u qabannay shirkan dareenka ayaga ku aadan nabadda een taageerista xukuumadda iyo een taageerista xisbiga degmada Cilif Weyn hadii aanu nahay habar jecel bari qaraaradii iyo nabadii xukuumadu juhdiga badan gelisay boqolkiiba boqol meel wanaagsan bay maray xukuumadu juhdi badan bay gelisay maantana inay nabad tahay xukuumadu ha ogaato waxaan taageerayaana xukuumadu waxqabad badan bay muujisay ay ka mid tahay wadadan madaxweynihii hore Siilanyes amaamuday Muuse Biixina halkii ka sii wado iminkana wakaaladda iyo wasiirka ba ay si dardar leh oo dhiiran u wadaan waa ku taageerayna waxqabadkii xukuumadda waxaan leenahay waa mahadsantihiin caynaanka haya halkan waxaan ka sheegayaa inaannu ahayn xisbiga kulmiye welina nahay weligeena ahaan doono waa taageersanay taageero hiliyo hooya baanu la taaganahay waayo waxaanu ka leenahay mustaqbal fog baanu ka leenahay mustaqbal aad iyo aad u fog baanu ka leenahay guddada guud ee habar jeclo salaadiin tab iyo boqorada iyo cuqaasha waxaan leenahay midnimada u adkeeya beesha intiina sa masuulka midnimada u adkeeya hadiinta iyo cuqaasha iyo guddida guudba war arintii beeye macaan qeyr Allah idin siiye xurgufada inta reerka inta ku dhex jirta hal la dhameeyo sidee ku dhamaanayso hal lagu dhameeyo ko horta waxaan ku taageerinaa nabadgelyada degmada Cilif Weyn oo in badan waxyaabo badan ka soo noqnoqdeen in badan dagaal ka jirjireen hadda waxa maraysa meel wanaagsan meel fiican baa maraysa boqolkiiba boqol xukuumadana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ugu taageerinaa waxqabadkii ballaadhnaa ee ay muddooyinka badan gacanta ku haysay ugu dambeyntii markii ugu dambeysay maxamed kaahin iyo wasiirada kale iyo ay ku heliyeen iyo la taliya madaxweynuhu afartii bilood ay halka u fadhiyeen ee gedder ee geed gambo fuuleen sidii loo saafjar lahaa xaaladaha adag ee hortaagan degmada Cilif Weyn nabadgelyadeeda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa si fiican ayay uga waajib qaateen u samreen ugu dhabar adeegeen filim ayo cid kale oo muddo intaa leeg fadhii lahayd meel ay shaqooyinkoodii kaga maqan yihiin taasina waa ta loo doortay bay ahayd xisbiga kulmiyeena waxaan leeyahay halkan waxa fadhiya taageerayaasha xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye mar walba waxaan horta xisbiga kulmiye haday horeysay haday dambeysayba xisbiguna waa xisbigii hoggaanka dalka maalin badaninba awr baa dhaamaya muddooyinka ugu dambeeyay xisbiga kulmiye xukuumadda hoggaaminayay taageerayaasha xisbiga kulmiye hiil iyo hooba ayay mar walba la barbar taagan yihiin xukuumadda uu garweydanka yahay Muuse Biixi Cabdi waxqabadkii ballaadhnaa ay gobolkan gelisay ay ugu weyn tahay wadada isku xidha ergaabo iyo burco aad iyo aad bay aan ugu hambalyeynaa hadda waxay maraysaa meel fiican xawligeedu sareeyo dalka idinka la idin doorto idinkaanu idinku ognahay cid kale aanu ku ognahay ma jirto waxaanu jecel lahay inaad tiinna ku socotaan oo cidaanaan u dooran aydaan ka talagelin baan jecel lahay waan hambalyeeyaa madaxweynaha waan hambalyeeyaa madaxweynaha anana waa dooranay ilaahna waa doorto waa ka dhiga tan xisbiga xisbiga kulmiye reer Cilif Weyn baan nahay waana lagu xantaa kulmiye waana halkan ka jeedinaynaa baa ku saabsan nabad dawladdu wax badan bay ka qabatay dadweynuhu wax badan buu ka qabtay odayaashu wax badan bay ka qabteen annaguna si buuxdaan ugu taageerin
annagu waxaanu ka mid nahay dadka magaalada Xeelfeen degan haddana inta doonaya nabad mar walba haye baash mar walba la hadlo doona nabad waxaanu kale oo sidii waxa u taageerayna musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye mar labaad soo saaray aad baan u taageerayna musharaxmadii salaabaad hadii aanu nahay dadweynaha ku nool degmada Xeelfeen waan soo dhaweynayna waan dooranayna diyaar baanu nahay madaxweynahana aad iyo aad baan u halbeynaynaa mar labaad inuu ku guuleystana waa rajaynaynaa doorashada labaad ee dalka waxa la afkaaga oo la fiisha ka reebin ee gobolyada waxaan maqlayay maalmo dhawayto iyadoo la hadalhayo wadada oo leeyahay wadadu way gaabisay ragliyay hore u joogtay ama soo shaqeeyay wala wadadu ma gaabin waa laga shaqeeyay waa la waday mid baad baa la gashay haday dawladdi hore ahay iya haday tan hay dambe ee labadan madaxweyne ee kala dambeeyay Soomaaliland ama kulmiye ka soo baxay kulmiye ahaa waxa uu kulmiye ahaa labaduba waxa iyo adeegayaashaydu waa shaqeeyaan weliba hadda say u socotaan aqaligeega ama indhahayga markaan eegay waqti ay ka dheereenaysay midna marka xaqiiq ahaan waa lagu raaxaysanayaa waa lagu nimcaystay nin waliban wixii uu gashaday uu ifiye aakhiraba kheeriya hukoomadana waanu taageerinaa waxa weeyaan waxaanu di wax weeyaan iyadana uma hadan waa taageerinaa hukoomada waanu taageersanahay xisbiga iyo hukoomada xisbiga kulmiina aad baan u taageersanaysan waa taageerinaa hukoomada uu hoggaaminayo madaxweynaha Muuse Diix Cabdi waxay gobolka u soo magacowday maamul cusub bara saafka gobolka injineer Axmed runtii waa haweeyay nin aktafi badan oo si fiican u shaqeynaya way soo dhaweeyna bara saafka waxa weeye habar jecelo bari baan u nahay habar jecelada waxa lagu yaqaan deecidun baa waxa weeye garweynan waa xukuumad kasto dhalatana ciidun baa waxa weeye reerka loo magacaaba waxaanu taageersanahay cid kasto xukuumadda maanta loo matalaysa waxaan aad iyo aad halkan ugaaga mahadnaqayaa wasiiradii muddo 5 sano ay ku soo noqnoqonayay deegaankan ee mar walba doonaya sidii xal nabadeed oo xaqiiqo ah uga tagaan deegaankan way ugu dambeeyeen tiinkii uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee muddo 4 bilood iyo casaanka bartan inay la joogay ee wasaaradahoodii soo xiray sidii juhdi nabadgelyo u galiyaan deegaankan maamulka cusub loo soo bedelay gobolka sida bara saabka taliyayaasha maxay tahay qaybaha militaryga iyo booliska oo deegaankan iyo nawaaxigiisa khamiis walba ku mara wafti iyo socdaal iyagoo indhaynaya nabadu heerkay gaarsiisan tahay in wax ka sii dhaceen in wax ku soo kordheen aad iyo aad baan deegaan ugu mahadnaqayay maxay tahay maamulkaana uu lambar koob ka yahay gudoomiyaha cusub bara saabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay waayo waxaad moodaa in wax badan deegaanka ayaga iska bedeleen wax garada masuuliyiin iyo badiba hal doorka dhalinyarada ee degmada Garadaga oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gobka nabad ee degmadaasi ayaa taageero xoogan u muujiyay shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye oo dhawaan ka qabsoomi doona caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Garadaga ahna maayir ku xigeenka degmadaasi iyo maayirka degmada Garadaga Farxadan Ciise iyo dhalinyaro iyo waayeel tiro badan oo dhamaantoodba si isku mid ah u soo dhaweeyay hanaanka xisbiga kulmiye uu wado qabanqaabada shirweynaha afraada xisbiga kulmiye iyo shirweynihiisa iyo dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxay u hayaan niyad sami farxad kalgacal wada shaqayn waxaan leenahay xashirkan uu isugu nimi in taageerada Garadaga loo yaqaanay awalba inay xisbiga kulmiye taageerto aanay halkeedii ka guurinay sii korodhay way sii korodhay halkeedii iyo halkii sarreysay joogtaa hoggaanka xisbiga shirkiisa waan soo dhaweynaynaa cid alla ciddii ku soo baxda tartanka xisbiga kulmiye la qabanayana ciddii ku soo baxda ee golaha dhex doorto ee lixda gobol ee Soomaaliland ka soo jeeda Soomaaliland reer goob diyaar u la shaqeynaya waxa leeyahay shirka kulmiye golaha dhexe ee bishan soo socota dhacaya aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa leenahay oo ku leenahay
garadagna waa sideedii waa kulmiye waa idin taageersan tahay waadna la shaqeynaysaa madaxweynaha ay taageersan tahay wasiirada ay taageersan tahay xisbiga ay taageersan tahay mid walba halkeedii waxaan leenahay halkaa ka sii wada waxaana rajaynayaa dad baan ka maqlaya le xisbiga kulmiya wax ka sheeg sheegayay kulmiye waana sii jirayaa insha allah hadeerna wuu jiraa waana sii jirayaa waxaana filaynaa inuu doorashooyinka soo socda hoggaaminta dalka uu ku sii guulaysan dooro hadday golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka tahay iyo hadday madaxtooyada soo socota tahay mid walba inuu halkiisii haaneed ka sii qaban doono oo halkiisii ka sii kordhin doono oo uu quluubtii shacabka mutaystay oo waxqabad muujiyey ayaanu aaminsannahay waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaan leenahay xisbiga kulmiye hambal iyo hambal iyo hambal iyo allah idinku garab galo hoggaankiisa ay ku taageerayaan shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye ee ka dhici doona insha allah bisha tonaad dhici doona aada baan u soo dhoweynaynaa bulsho weynta reer garadag iyo taageeradoodaba sidaas oo kale annaguna maamul ahaan waanu taageersannahay insha allahu tacaala dadka reer garadag waxay diyaar u yihiin inay lana shaqeeyaan taageeraana xisbigooda kulmiye ay ku soo nabad yacaana maaleen muddo 10 sanaana inka badanna hoggaanka waddanka soo hayay lana rajaynayo inuu intaanka badan uu sii wado hoggaanka waddanka sii ahaado dhalinyarada ah taageerayaasha xisbiga kulmiye waxay xafladan u daaran tahay taageero aan u muujinayno haddaanu nahay haldoorkii dhalinyaradii waxgaradkii waayeelkii degmada garadag ee ahaa taageerayaasha xisbiga kulmiye shirweynaha dhici doonaa aan usoo dhoweynaa waxaanu leenahay halkan degmadan garadag hore iyo dambeysaba xisbiga kulmiye waa looga taageeri jirna waana looga taageeri doonaa xisbiga kulmiyena khilaafyada iska dhaca wuu dhammaystaa haddii khilaaf yiri jirana waxaan u malaynaya inaannu ku taageerno shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye ee lagu qabanayo caasimadda somalilan marka adag nahay kulmiye weligayana waanu ahayn insha allahu tacaala waanuna ahaan doonaa hoggaanka xisbiga miyaa yimi hoggaanka xisbiga ciddii timaada annagoo joogna geedkii xisbiga kulmiye lagu aasaasay annagu haddaanu nahay deegaanka reer garadag ilaa iyo awow ilaa kaawo waxaanu ahayn annagu xisbiga raggii abaabule baanu nahay ee kulmiye ka dhaliyey garadag baanu nahay haddeera si baan u taageersanay